بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتها بوان داود يالميل والبو أدجوكتان كسو دوادة أخباراتك دوني دو كو ودو أغو دور كو حولان وحانا انتي سبدانك هالي دونا برامش كان عابقان أما بوشيغا لويغان نو كورونا فيروس أما كوفيد 2019 أيا دوني دو سيوين أغل قلي تدبات كان وحانا أو كسي فافي ودام مهور له لمشهد أيا سيو كرديسا. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray WHO. Hadaba arintaasi maxay tahay? Dawladda Norway waxay soo saartay app lagu ogaan karo qofka uu hayo caabuqan ama bushigan coronavirus. Waxa kale oo qayb ka ahaanayo aad ugu soo gudbi doonaa barnaamijkan hadii eeb uu raali ka ahdo Bill Gates oo lacag ugu deeqay WHO aan baareen warkii ka soo yeelay Donald Trump. Soomaaliya hadii aynu eegnaa warbixinada ugu waaweynaa todobaadkan waxa ka mid ah wasaaradda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in dadku ay joogaan guryahooda si ay kaga badbaadaan caabuqan dunida sida aadka ah u halkay. Ismaqal hagaagsan daawadayaal meel buu joogtaan. Aynu ku bilowna ee bushiga loo bixiyay COVID 2019 ayaa dunida si weyn u halakeeyay. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxay soo saartay digniino lacayn ah kuwa ay bixiyaan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo khudbad xalay jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in dadku ay ku nagaadaan guryahooda. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu isbarbardhig ku sameeyay dadka Soomaalidu sida ay u dheelsanayaan bushigan iyo sida uu ugu sii kordhayo. Kiisaska la diiwaan geliyay ayaa kor u dhaafay ilaa 80 sida aan xogta ku horeyno. Tirada guud ee dhimashada Soomaaliya ee COVID-19 waxa uu gaaray ilaa 5 ruux, 2 ruux oo kaliya ayaa ka bogsootay. Dawladda federaalka ee Soomaaliya hore ayay u sheegtay in lacag gaaraysa ilaa 5 milyan oo dollar ay ugu deeqday cudurkan ka hortagiisa. Waxana isbitaalka Martini oo loo gooni yeelay in dadka lagu karantiil laga soo wariyay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay xaalad aad u liidato, waxana ku geeriyooday mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle kaasi oo la sheegay in daryeel la'aan awgeed uu dhintay. Wasaaruhu waxa uu mar kale shacabka ugu baaqay in fariimaha wacyigelinta ah iyo tilmaamaha la bandhigayo ay sida ay tahay u qaataan si bushigan looga ammaan helo. Bill Gates oo lacag ugu deeqay WHO cambaareyna go'aankii Donald Trump ee dhaqaalaha looga jaranayay. Maalqabeenka Mareykanka ee dunida ugu lacagta badan Bill Gates ayaa ku dhawaaqay inuu lacag deeq ah siinayo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanku uu joojiyey lacagtii dawladda Mareykanka ay siin jirtay hay'addaasi. War ka soo baxay hay'adda Gates Foundation oo ayaa shaaciyay in ay shaacisay xaaskiisa maalqabeen ee Helinda Gates ayaa lagu sheegay in lacag dheeraad ah oo gaaraysa 150 milyan oo dollar ay siinayaan hay'adda WHO si loo taageero dagaalka dunida ee kula jirta coronavirus. Bill Gates ayaa si weyn u cambaareeyay tallaabada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah inuu dhaqaalaha ka jaranayo WHO. Wuxuuna arrinka ku tilmaamay inay tahay mid halis ah xilligan xaalad culusna ay ka jirto dunida oo idiltaasi oo loo baahan yahay in laga takhaluso caabuqan sida weyn dunida u sii halakeynaya ee COVID-19. Bill Gates ayaa sheegay in caalamku uu xilligan aad ugu baahan yahay shaqada WHO si aan hore loo arag ayna tahay in shaqadeeda lagu garab istaago. Hay'adda Gates Foundation ayaa horey u siisay WHO lacag dhan 100 milyan, waxayna guud ahaan lacagta ay sanadkan siinayso hay'addaasi ay gaaraysaa ilaa iyo 250 milyan oo dollar. Agaasimaha hay'adda caafimaadka adduunka Tedros ayaa uga mahadceliyay Bill Gates iyo xaaskiisa lacagta dheeraadka ah ay ugu deeqeen hay'adda WHO xilli ay jirto xaalad adag oo looga jawaabayo COVID-19. Arrintan ayaa jawaab u ah hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in dhaqaalaha ay ka jaranayaan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dalka Norway ayaa daaha furay app lagu ogaanayo dadka qaba xanuunka corona dhaqdhaqaaqiisa.
haddii aad Norway degan tahay waxaad la soo dhigi kartaa abka magaciisa uu yahay Smart Stop ab kaasi oo kaa sahlayo in aad ogaato qofka caabuqan uu ku soo wajahan yahay wasaaraha dalkaasi oo warbaahinta la hadashay shacabkeedana dardaaran siinaysa ayaa sheegtay in dawladdu ilaalinaysa badqabkooda isla markaana ka taxadaraysa in cudurkan aanu sii faafin in ay abkan tijaabadii ka soo saartay abkan ayaa ku shaqeynaya internet joogto ah bluetooth-ka iyo had iyo jeer GPRS-ka goobta sheegashada yaala dawladda ayaa ku diiwaan gelinaysa dadka bukaanka waxaana uu kuu sheegayaa abkan in uu kuu dhow yahay qof kuu jiro ama ku jiro goob karantiil oo lagu baxnaaninayo abkan ayaa waxa wax badan ka bedeli doonaa habdhaqanka dadka reer Norway sida ay sheegtay wasaaraha dalkaasi oo barnaamijkan daafuraysay dawlado badan ayaa waxa ay xoog iyo dhaqaalaba ku bixinayaan sida ay kaga takhalusi lahaayeen bushigan dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19 dawladda Iran ayaa horey waxa uu sheegtay in ay u soo saartay habab looga hortagayo bushigan in uu ku sii faafo mudahanna intaa ayaan jeclahay inaan ku afmeero qiyaari wararkii ugu waaweynaa dunida xilligan gaar ahaan kuwa sida aadka ah loo hadalhayo ee COVID-19.